ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka Soomaaliland ayaa tababar ugu soo gabagabeeyay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Shaqaale caafimaad oo ka tirsan isbitaalka guud ee magaalada Boorama, shaqaalahaas oo ka shaqeeya qaybta qalliinka ee isbitaalkaasi ayaa tababarkaasi loogu qabtay sidii xilfadooda aqooneed loo tayeyn lahaa, isla mar ahaantaasina kor loogu qaadi lahaa siday ugu dabaqaan howlahooga shaqo. Shaqaalahaasi tababarka loo qabtay ayaa ka koobnaa 9 xubnood oo isugu jira kalkaalisooyin iyo suuxiyayaal. Munaasabadan in tababarka lagu soo xidhayay ayaa ka dhacday hoteelka Rais, iyadoo ay ka soo qayb galeen dhaqaatiir caafimaad, mas-uuliyiin, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale shaqaalihii tababarkani dhammaystay. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka Soomaaliland ee gobolka Awdal, Professor Xasan Faar Xasan. Waxaana uu ka warbixiyey Soomaaliland Nursing and Welfare Association oo ka helay fund association la yiraahdo Faara Foundation. Marka waa gobolkii labaad, marka lixda gobol ee Soomaaliland aqoonta waxa la rabaa inaad maanta halkaa kaga tagtaan maaha, waa inaad maxaa la yidhaahdaa aad ay ka muuqato isbitaalka iyo adeegyada aad siinaysaan bukaanada, aad qalliimada ku samaynaysaan, iyo sidii aad u isticmaali lahaydeen procedureskaani li baray. 9 qof ayaa lagu tarangareeyey gobolkiina Awdal. 9 qof waxaa ku jira gabadh cleaner ku jirta, cleanerka oo iyaduna la barayey sidii ay isaga ilaalin lahayd waxyaabaha muxuu ahaayey dhiigaga iyo wixii sidii infection controlka muxuu ahaayey hygiene-ka uga qayb qaadan lahayd. Soomaaliland Nursing and Welfare Association waxuu kaliya training siin jiray meel waafiska nurses-ka ka shaqeeya gobolka Awdal ama gobolada Soomaaliland, laakiin training-ka waa markii ugu horeysay mid noociisa la siiyo staff-ka ka shaqeeya gobolada Soomaaliland qaybta tiyaatarada ama qaybaha qalliinka. Marka waxa weeyaan waxaan oran karaa maahun nurses staff lama siin, xataa waxa ku jira suuxiyaal baa ku jira oo isbitaalka u shaqeeya. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa iyaguna wax hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka, dhaqaatiir iyagu munaasabadan ka soo qayb galay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi goobjoog ahaa, iyagoona dhammaantoodba ka dhawaajiyey aqoontoodii ay heleen. Waxaa hadhow tooli laga garan doonaa inkastoo iminkaba nacam waxyaalo cadcaddii ay tiyaatirka gudihiisaba ay ka muuqdaan, haddana aqoontii aad barateen waxaa la garan doonaa sida aad u dhaqangelisaan ama habka aad u isticmaashaan hadhow tooliye. Runtii dee soo saarista mataamana products ama jaamacadu soo saarista amiguka ay soo saarayaan tababar horumarka socda ee aanba maalin isbeddel dalka ka socda, wax walba waxba ayaa soo kordhinaya, xirfado badan baa soo kordhaya, xoog badan baa soo kordhaya, skill badan baa soo kordhaya, aad iyo aad mataqaana ma gradually baa loo korayaa. Waxaan maraka ahay sida aan sheegay inuu tababarka kii ugu faa'iido badnaa arkay yahay macnaha serviceka aynu siinayno qofka bukaanka ah inay maanta sidii hore aad uga sii wanaagsan tahay. Waxaase muhiima innagu haddaan Soomaali nahay wax waan barannaa, laakiin waxa aan baranno isticmaalkeegu inagu adag yahay. Dhallinyarta la tringareeyey inay maanta halkay taagan yihiin ay ka sii wadaan way walba aqoontana sii kordhistaan, shaqada la barayna siday tahay ay u fuliyaan. Hawl caafimaad runtii marka aan dhegaystay waxqabadkii meesha ka qabsoomay waan u mahadnaqayaa. Horta intii soo maalgelisay iyo inta implement garaysayba waan u mahadnaqayaa runtii. Waxaan u arkayaa in kulli caafimaadkii oo la hormariyay baan u arkayaa. Waxaan u maleynayaa dadkan training-ka qaatay hab lagu badan yihiin, wax ka qiimo badan adduunka ma jiro. Hooyo mustaqbal noqon doonta ummadeedina caafimaad u haysa. Waxaan u hambalyeynayaa gruubka traininka 24-ka cisha uu ugu dhamaaday Boorama Regional Hospital oo ah in-service training. Gabagabadii waxa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii caafimaad ee muddada 24-kan maalmood tababarka ku dhammaystay
مقالة دبورة ما ونوح كذية تلبشنك عالمي ستار بورما.